muqdisho codka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sidoo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed. Toddobaad walba waxaan uga hadalnaa mawduucyada muhiimka ah ee aad u baahan tahay daawada ama dhegaysta inaad wax badan ka ogaatid, annagoo soo gala joojinna hadba mas-uulka mudan ka sheekeynta ama ka jawaabista su-aalaha maankiina ku jira. Toddobaadkan waxaanu ka hadli doonaa batroolka soomaaliya iyo macdanta, sharciga batroolka oo baarlamaanka jamhuuriyadda uu meel mariyey, ahmiyadda u leeyahay dalkeenna, iyo arrimo kale oo ku saabsan khayraadka dalka ayaanu ka hadli doonaa. waxaana igala qaybgalaya wasiir cabdirashiid maxamed axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta dalka. mudane ku sanoo barnaamijka kulanka todobaad. mahadsan tahay sharmaalke, waan ku dhowahay. mahadsan tahay daawadayaal dhegeystayaal. sidoo kale barnaamijka waxaad uga qayb qaadan kartaan qadadka taleefanada shashada, nambarada ku qoran ayaadna naga soo wici doontaan haddii allah awoodda loo nagu sumo. sidoo kale waxaad barnaamijka ka daawan kartaan ama aad ka dhegeysan kartaan warbaahin dalmeedkeenna ama baraheena bulshada. wasiir, marka la soo dhawo, marka ugu horeysa bal waxaad nala wadaagtaa muddadii ugu dambeysay wixii horumaraa ee laga qabtay wasaaradda ama ay gaartay. Waad mahadsan tahay sharmaarka arigay somali national tv. waa idiin mahadcelinaya. Wasaaradda Petroolka iyo Macdanta Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliya mas-uul uga tahay inay uga faa'iidayso ama wax uga qabato khayraadka Ilaahay Soomaaliya ku manaystay ee macdan leh, ee batrool leh, oo muddo dheer Soomaaliya lagu sheegi jiray. Si howlahaas looga faa'iidaystana waxaa muhiima, marka koowaad, in loo helo sharciyo lagu maamulo, ha noqoto annaga gudaheena, ha noqoto dadka caalamka nooga imaanaya eena maalgashan doono haddii ilaahay ilaah, inay helaan sharci ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku maalgashan karaan Soomaaliya. sidaas darteed wasaaradda batroolka Soomaaliya waxay xooga saartay, marka koowaad, inay sharcigii batroolkana dhammaystirto, sharcigii macdantana hadda ay gacanta ku haysa dhammaystirayso insha allahu tacaala. Waad mahadsan tahay. arrinta sharciga batroolka markaan usoo noqono, sharciga batroolka maxay tahay ahamiyadda u leeyahay dalkan? Soomaaliya waxaa baaritaan batrool laga bilaabay xornimadeena ka hor 1900-meeyadii. muddo dheer ilaa iyo burburkii dowladdii kacaankii 1990-kii burburtay, waxaa Soomaaliya shirkadaha intooda badan ay xoogga saarayeen in Soomaaliya ay ku jirto kayd sidaal oo ganacsi geli kara. xilligii kacaanka waxaa dowladda Soomaaliya ay samaysay sharci loo yaqaano sharciga macdanta ama mining code oo la sameeyey 1984-tii. sharcigaas wuxuu keenay in shirkado waaweyn oo caalamka ka tirsan Soomaaliya ay yimaadaan oo ay ka qaataan rimooyin ama blocks dhulka Soomaaliya. nasiib darro, burburkii Soomaaliya ka dhacay ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii aan gacanta ku haynin ay burbureen, shirkadihiina ay ku qasabtay inay waddanka isaga baxaan. amni darradii waa sii xoogaysatay, shirkadihii way kusoo dhiirin waayeen inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan. laakiin dowladda federaalka sidii markii la sameeyey kadib waxaa baaritaan lagu sameeyey badda Soomaaliya oo ka fudud maalgashigeeda marka loo fiirsho maanta berriga xaalka aan ku jirno. baddii markii la baaray waxaa la ogaaday kayd shidaal oo aad u badan inuu Soomaaliya baddeeda ku jiro. weliba ma wada baarna badda Soomaaliya qeybaha ka dhiman. qeybaha ka dhiman waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan ay ku jiri karaan. taas waxay dhiirigelin weyn u samaysay shirkadihii caalamka inay haddana mar kale dib u soo fiiriyaan Soomaaliya. taasaa nagu kalliftay in sharcigan batroolka inaan dib isku samayno annagoo ku salaynaya nidaamka federaalka ee ahadda Soomaaliya maanta qaadatay. waa gartay nidaamka federaalka markaan usoo noqono dalka, waxyaaba badan waxaa jira. dastuurka dalkana weli waa qabyo tira ku socda ama dhammaystira ku socda. jabtara muhiima waxaa jira aan weli laga doodin ku saabsan qaybsiga khayraadka dalka. sharcigan marka muxuu muwaadinka soomaaliga ama rascadaysan ha jooga raskambuun u damaanad qaadaya? waa runta, qab sharciga dastuurka soomaaliya waa qabyo qoraal weli. qodobkiisa 44-aad wuxuu leeyahay qaybsiga khayraadka dib ayaa looga heshiinaya. annaga ka wasaarad ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaan waxaan dib u eegnay kelmadda qaybsiga. qaybsi ma aha, ee waa wadaag, wadaaga khayraadka wadanka. qaybsi macnaheedu waa dad inta wax kala qaybsado ku kala tagahay. laakiin wadaaga waxaan waa la wada leeyahay Soomaaliya wada leh, weligeedna waa wada lahaanaysaa. qodobkaas iyadoo laga duulay in la dhammaystiro ayaa wasaaradda batroolka iyadoo kaashanaysa qubaac caalami ah waxay dib u eegis ku samaysay sharcigii batroolka, islamarkaasna waxay xoogga saartay sidii ummadda Soomaaliyeed ay horta ugu shiin lahayd yaa iskale hantidan hadday ay soo baxdo lahaanshaha khayraadka. waxaa kaloo lagu heshiiyey yaa maamulaya hay-adaha loogu talagalay inay maamulaan
وكوامو تنسى حاله مهم هو سيدي لو وداق لها انت با وذا هذا الدير على قلي مدة دير سعودي دولة قبل هذه ذا يدور ذا فدرال كا وحلو جوريست وضمينتي جون شنتيدي لبكون إشدي إتونكي إن لقى قال هالشي سياسي أو لحال قلا أو تاريخ لقلا أو أدونك أو نل إيه نقول أمانين إن سومالي أي قارتي هالشي سك لهانشها وذاك إيو ما ملك خيرات كودنك دبيعي معدن له أو بترول له أو غاز له إيه وقتي مركان كنّي من جدها شرعي كان حوض ما نتغاضى إياه أما كجدوية أنت هذا ما نتغاضى قال المحوك جدوية خارج برلمانك سجل دو حميل مريء شرعي ما القش قش شيء صح أنت على مركز أنا وشركة قرعة سجل هيد محو كان يكاس ما القش يا شمحا محوك اللي دونا شام حتى كان حس إيه وهم شرعي شروع دو إسكابيا شرعي كان كريز بتجنان كرو وإنه ليه شرعي ما القش وإنه ليه شرعي الشركة وإنه ليه شرعي مالية وإنه ليه شرعي شروع بدن أو إسكوا ياجر أو كانوا الحكومية دي شروع دي ليرجل ناس إني ما لقش ياش أي وده كي مثلا وحو ضمان وحو ضمان القاضي يا ضمان شركة على بك إيمان دونه إن حقوقي اللي وكل بينها أو شرع يعني حد وكيال إسلام مركز هست أما ده الصمال جودة هي ده وح كو ذاك اللي هاي وح صبح و و إسلام شرع يعني كيال وح كلهم هي ما أو شرع يعني ضمان القاضي يا إلى أنت ديجانك أما بيئة ده هو الغرضة بترول كأما غاز أما معلمت أنت بقى وحلا صعدة إن مرقى كود إيمان كرت اللي بعده يكود يكود بعد دجان كأما كمان بيئة ده شرع يعني مركو حو برتديرينا أما دفاعية إلى علينا يا بيئة ده سيد ل دور لها بيئة ده كاستوين وين وين وقع مهم سنتة إيه وقرتي إيه وزير أرنتهم واحد شكتي سومالي بيلا بدره بدي هذا حلقة سمي سهم اللي سمي قريبا كم إذا أنا بدل بدوين تين دي صح ها عقب هذا هالشيء ها إن بطور الله بدل بحر ما دام سومالي إلا بط إلا هذا وهرن إلا بدل بحر هيد وحلقي بريطانيا كل وسمين وحي هيد لب كون أفري تونكي إلا بكون شيء تونكي الله بشرك هذا كل دون الناس سمي مركز صحيح هيد إن بريطانيا كل وقت ما يسترو لكن ظروفه مركز جردتيد أيا أون لود ميستري واي لكن هدا أنا جا كوزارة دهان كحكومة دهان وحن حوجة سارينا إن بدل الصومالي أنت اللي منا ولا ما يستروا وبارتان كده رصيد أخصار لاس ما يصير له أقعده وحكو جرمش تد بدل إنه عرمها شدال كي معلمت الصومالي لا صعدة أو أما نقدية أو سياسة كده تم فكرة بدل إنه بحب حيرة ده حلاش هذا شركة ده وزارة البترول كام الصومالي حد صاحب لنا قطين كعب سهل كي حياة ولا متكع شركة قبل هذا بدن معها أما خري وقولستي أنا ما أسمع هيك كتيرة هرت وزارة البترول كي معدن تهدي أنت عني أنا حفيزك جو وقصة من أنت مدحينا فرماج ومدحينا هي هاي وحي شيء هو شركة إلا قشي مجرت إلا أي هذا وحن إذا وحن سوين أما دوريني إن شروع ذا إنك أنا ماذا شروع ذا لما شيء إذا أيام حكستا أنا كل حرني لكن الشركه هي سميه معلومات كي سهن كبد الصوماليه لا بد الشركه الصوميسي لا بد الشركه معلومات كي سميه ومعلومات ما تقدم في نوسو جيري ومهم كو هذا كنا اي نوضه فيرنا يعني الان تو اما خروضها لهذا اما يصل لهانين ما انت حن هاي السنه معلومات رسميه او الصوماليه ما انت اي كدولانتي كرتو دكنا وشي كرتو مركا ان شركه هل هلين انك و اي اي نقول يرادان ودن كان املغيسا ما لسكو لسكو هلي كرو لنا كان ما كتشنا حنا الصومالي أملي جيدا هدي مالها خف كوكية هي كذب عسيني الصومالي بدي إذا أمي يكجر صوبتوا شركة هي بارتان كنو سمي ولو كن أفريتون كي حين ما أنت إكادكت هنا أي هيد وح هل دواتو هو كل عادي أما بايرس أما برع البلد أما سيكلو دواتو لو جارسي مجرين بس فضو سين هذا يكون بدأ كوب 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 بارين كون رمستين هوشيد تاسو حي دير جلسي شركة هي عالم كها إن بدا الصومالي هرت مركز كواد إيه وأركان إني نوته وحنا كلهم مهم هو شركة ده عالم مركز على هذين آن وشجنا معلومات كأي صوص هرين أو سايسميك أما داتا ده لقى هايو لقى هري بارتان كودي إنه يهي داتو دات كتف جعسي أما دات كمارتي زوج جيدن كرت شركة ده زوج جيدن كرت تاس مركز وحي كودي إن وحي مركز أي بربر بيجان أمليان هذا أي كت كمر مركز خاكو ده كشجن كلام إيه دات إيه داتا ده قاعد تلقوا هايو
inay mar kasta daatadaas ay dhiirigelin ay keenayso. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan shirkadaha inta badan ka gadnaan u sheegnaa in mowqaca Soomaaliya ilaahay ku abuuray oo ah geeska Afrika inuu yahay mowqac dadka soo jiidanaya adduunkan aan u furan, baddan ciddii wax ka baarta ee wax ka soo saarta inay suuqeeda jidka xiran male, Far East u furan, bariga fog waxaa u furan, Yurub meel kasta bakhayradkaas loo dhoofin karaa. Lidaalika jid Soomaaliya maa locationka ay ku taala maanta waa location soo jiidasho leh. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala baddii weynidana siiyey, khayraadkii intaas la-egna laga helay, marketkii adduunkan aan u furannahay, shuruucdiina aan gacanta ku hayno oo aan maanta aan sharcigii naloo ansixiyey labadii aqalba uu soo maray madaxweynahana uu dhawaan sixi doono haddii Ilaahay raa, macnida waxa waaye Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato khayraadkaas maanta Ilaahay subxaana watacaala. Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray shirkado badan oo si adigu hore u sheegtay Soomaaliya burburkii ka hor dowladdii militariga heshiisya la galay ama bologii qaatay lagu heshiiyey oo shirkada waaweyn kan oo kasheel shirkado badan oo gobolada dalka meena ka mid ahaa calasii calaamadaysteen. Shirkadahaas qandaraasyadooda hore maxaa ayaga la gudba ma dibba loo eegaya mise waa la burburay sharciga uu burburinaya dhammaan heshiisyadii hore loo galay? Su-aal aad muhiim ah waay. Sharcigeena wuxuu qorayaa dhammaan shirkadihii waaweynaa ee dowladdii la aqoonsanaa ee 1999-kii wixii ka horreeyey ay bixisay shutuud ama license ama ruqsado ay siisay way imaan dibay usoo noqon karaan, xaqoodana way leeyihiin haddii ay dib usoo noqdaan, ayna diyaar u yihiin in heshiiskii ay haysteen inta laga wada hadlo loo bedelo heshiiska maanta aan diyaarina oo ah kii hore waxaa loo yaqiinay heshiis loo yaqiinay concession. Concession macnaheedu waxa weeye shirkadda dhul aag ama ayaa la siinayaa, aagaas ayadaa wixii kasoo baxay iska leh. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku yeelanaysaa wax loo yaqaano royalty iyo canshuur kaliya, canshuuraysa laakiin wixii kasoo baxay shirkaddaas leh. Maanta adduunku waa isbedelay, waxaa loo bedeshay wax loo yaqaano heshiis wax soo saar wadaag production sharing agreement. Heshiiskaas muxuu ka haddaa anaga aan isticmaalayn doono haddii la helo, wuxuu qirayaa in lahaanshaha ay leedahay dowladda Soomaaliyeed oo shirkada macla markii la heshiiyey waaya la iska diri karo. Marka waxaa la wadaagayaa oo keliya waxa soo baxa, laakiin lahaanshaha dadka Soomaaliyeeda iska leh waxa soo baxo dhan. Haddii shidaal lagu heshiiyey, haddii wax kale soo baxaan oo dahab soo baxo ama wax kale soo baxaan, shirkada iska male anaga iska leh. Macnaha dhulku waa isuu saaran yahay, lama yaqaan wax Ilaahay laga heli doono. Marka shirkadaas waxay xaq u leedahay inay dib usoo noqoto, annagana waa tixgelinaynaa, laakiin waa inay diyaar u tahay inay heshiiskan cusub oo wax soo saar wadaaga cusub hadda aan soo saarnay Somali model inay nagula heshin doonto haddii la helo. Shirkadihii waagaas dhammaantood marka laga reeba hal shirkado alba shirkadooda isku tagay, intooda badan waxay heshiiskooda ahaa dhulka Soomaaliya, badda ma ahayn. Maanta duruufaha jira qaarkood way fasaxeen dhulkoodii, saddex shirkooda waaweyn way fasaxeen oo waxay yidhahdeen annaga wixii hadda ka dambeeya iltizaam ama lagu yeelanayo dambe ma leh. Shirkadan hadday 1940-kii Soomaaliya wax la saxiixatay ilaa maanta waxay iltizaama dusha ka saaran, marka ilaahay waxay yidhahdeen annaga waan ka baxay dhulka Soomaaliya, wixii kaloo badda Soomaaliya ay la timaado ayaan wax ku qaybsan doonaa inta Ilaahay idinkiisa. Waxaa marka jirta laba shirkadood oo isku tagay oo loo yaqaano Shell iyo Exxon oo 1988-dii badda Soomaaliya laga soo bilaabo dhulka Puntland ilaa iyo afaafka marka badda aan aad u fogeyn lagu siiyey heshiis concession. Laba shirkadii way soo qortay, waxay tiri diyaaran ahay dhulkeegi inaan dib ugu soo noqdo. Anaga hadda wada hadalka wuxuu noogu socdaa sidii ay dib usoo noqon lahaayeen shir islamarkaas heshiiskoodii loogu bedeli lahaa heshiis wax soo saar wadaag. Iltizaamaadkii lagu lahaa qaybway kasoo baxaan, waxaa kamid ahaa inay dad noo tababaraan oo ay noo siiyaan waxbarasho ilaa heer master degree sanadkiiba hal labo qofood oo lawyer leh oo engineer leh oo petroleum engineers leh oo geologist leh. Intaba sanadkiiba waa la soo bandhigaa waxaa lagu soo bandhigaa meelaha websitedda waa loo tartamaa ida waxaa kala xulaa jaamacadihii kadib ayaan siinaa. Waxaa kaloo muhiima shirkadaas inay bixisay
kirdii dhulkii lagula heshiiyey muddo oo dowladda Soomaaliya soo xarootay isla markaasna dowlad goboleedyada sidii loogu heshiiyey bay dhabo loogu qaybiyey. Okay, Masir, arrintan labada shirkadood isku tegay masaafada dhulka intaan leegay badda ah ma kala midba ka faa'iideysanayo mise Soomaaliya dib bay u fiirin kartaa Puntland ilaa iyo marka waa dhul xeebeed aad weyn. Waa 12 block markii la xisaabiyo. Marka 12 block hal shirkad shirkadood kale inuu wareejiyo. Waa 12 block horta waa runta dhul waa dhul baaxad leh laakiin waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo haddii maanta ay Soomaaliya soo galaan oo ay Soomaaliya operation ay ka bilaabaan Shell iyo Exxon micnaheedu waxa Soomaaliya adduunka dhamaa soo jeestay. Xitaa marka inay Soomaaliya oo dhan lagu heshiiyo iyo qaybtaas waa aad muhiim u tahay inay ka shaqeystaan labada shirkadood. Aada umahadsan tahay daawad iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka iyo raadiyaha qaranka xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka kulanka toddobaadka waxaan uga hadlaynaa kheyraadka dalka, gaar ahaan macdanta bedroolka iyo gaaska. Waxaana barnaamijka ka qayb galaya xadaad dhawaan ugu soo birtay wasiirka wasaaradda bedroolka iyo macdanta dalka, Mudane Cabdirashiid. Arrinta bedroolka markaan aan usoo noqono, macdan badan oo dalkan leeyahay, qaybo ka mid a macdantaasina siyaabo kala duwan oo aan sharci ahayn waxaa la sheegaa in gobolada bariga fog ama silsilada daale iyo goleys buraleydaas dadyo kale ay wax si uga macaashaan. Maxaa arrintaas kala socotaa? Waa run Soomaaliya horta sharcigii macdanta ee Soomaaliya ay lahayd 1984 wuxuu koobayay batrool iyo macdan. Batroolkiisiisa waa qayb macdanta ka tirsan, waa dhagxaan dhexdeeda laga helaa batroolka. Marka wuxuu regulation ay lahayd Soomaaliya shirkadihii imaanayay xilligaas shirkado kooban oo la yaqaanay ahaayeen burburkii dowladda Soomaaliya markii ay dhacday kadib oo dadkii ay maartay ku kala tageen waxaa dadka qaarkood ay ku faafeen inay bal dhagxaanta ka faa'iideystaan. Marka dhagxaanta waxay isugu jiraan dhagxaan qaali ah oo qiimo badan ku fadhiya, kuwo strategic ah oo adduunka uu aada u ilaaliyo sida uranium too kale oo laga helo meelo qaybo ka tirsan Soomaaliya oo hadda dadka qaarkood xataa aysan u dhowaan karin marka loo fiirisho dhibaatada deegaan ee ka imaan kara aan ka waanino inaan iska ilaaliya. Marka dowladda hadda waxay ku tala jirtaa aan gacanta ku haynaa inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii macdanta, kaas wuxuu regulate gareynayaa ama nidaaminayaa sidii Soomaaliya looga faa'iideysan lahaa. Dadka Soomaaliyeed macdanta waxaa looga faa'iideystaa scale aad u weyn oo shirkada waaweyn oo caalamka inay yimaadaan, sida wadamada qaarkood ay uga faa'iideystaan sida South Africa oo kale oo shirkada waaweyn oo caalamka inay yimaadaan oo ay sida petrolka kale u baartaan kadibna lagu heshiiyey aagag, iyo si small scale mining oo ah si hoose oo iska gaaban oo dadka Soomaaliyeed intay qalab yar intuu ku qotaan markii laga canshuuro markii la beynaa laguna dhiiriyo dadka Soomaaliyeed dhalinyarada inay shaqooyin badan ay ka helaan. Marka waa dhici kartaa in dad aan sharciyaysnayn oo ajaaniba meelaha qaarkood intay yimaadaan inay waxyaalaha qaarkood ka qaataan sida aan macluumaadka mar qaarkood ku helno, laakiin regulationka hadda aan sameynayna ayaa xadidi doona hadii ilaahay ilaah. Wadmaadsan tahay wasiir, arrinta macdanta waxaad moodaa muddada ugu dambeysay in diirada la saaray batroolka la saaray suuq ahaan iyo fursad ahaan uu ka fududaa dhinaca macdanta, maxay qorshaha ee wasaaradda way yaalla gaar ahaan dhagxaanta? Waxaan rabnaa inaan horta kow regulationka sharcigaas inaan dhamaystirno, xeer nidaamyaashiisina aan sidaas kale u dhamaystirno, isla markaasna aan ku talagalno sidii bii-ada uusan dhibaato u geysan lahayn dadka qodanayaana inaysan dhibaato soo gaarin. Waxaan kaloo rabnaa inaan wadamada ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya hadda gaari karto inaan suuq geyn ugu sameyno dadka Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah wadamada Carabta, waxaa ka mid ah wadamada Bariga Fog, in dowladda ay bal suuq dadka Soomaaliyeed hadda waxaan dhici karta inay inta wax soo saarteen wax qaali ah lagu baqso si hoose looga xaraashto. Marka waxaan isleenahay dowlad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed intan u nidaamino shirkado u diiwaangelino suuq u raadino, mara qaarkoodna aan macaarad Muqdisho ka sameyno hadda ama Soomaaliya ka sameyno meel ka mid ah. Taas waxay dhiirigelinaysaa in shirkadaha caalamiga inta yimaadaan ay kala doortaan wixii ay qaadanayaan. Wamaasanta wasiir usoo noqonayna arrintaas, waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha daawadayaasha dhegeystayaasha barnaamijka daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya adigu waa
magacaaga iyo halkaad joogto. magacaygu waa sheekh nuur maxamed xaaji xaamud, jooga deegaan weynaha maandheere ee ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe, gaar ahaan degmada jowhar. jowhar, sheekh nuur, soo dhowo barnaamijka, haddaad la socotay su-aal iyo talo. waa salaamayaa muqaalbahayaha qaranka sn t v iyo wasiirka khayraadka qarsoon ee soomaaliya, macdanta iyo batroolka. waxaa soo dhaweynayaa shaqooyinka fiican oo horsocodka ah ee uu wado wasaaradda macdanta iyo batroolka soomaaliya iyo dadaalada weyn ee laga gaaray dhanka batroolka. wasiirka waxaan weydiinayaa su-aal oo ah, ma manooshinka shirkadaha hadda diyaarka ah ee heshiiska lagala galay dhanka batroolka ka faa'iidaysigooda, goorme ayay bilaaban doontaa in macnaha laga faa'iidaysto dhanka batroolka oo macnaha ofisteyda iyo ugu yaraan shaqaale ahaan macnaha dhalinyarada muxuu ugu fadhiyaa, maxay macnaha shaqo abuur u noqon kartaa? waxaa rabnaa in si faahfaahin dheera oo dhanka batroolka oo qaabkeeda inuu wax naga siiyo. dhanka macdanta waxaan weydiinayaa in oo macdan badan aan aragno dadka qaarkood ay macnaha kuwa ajnabi xataa laga gado meelo qaarkood macnaha batroolkii oo macdantii ay lase ka qodanayo oo dadku aadan arkayn xataa meelaha oo gobolada hadda baabuuro qaarkood waxaa arkaysaa oo baabuurta adaaniinta ay wataan oo wadooyinka qaarkood markay marayaan oo cara caadi ka dahayso oo macnaha meelo loo wado iyo macnaha iyo waxay wadaan aan la ogeyn. marka arrimahaas muxuu kala socdaa dhanka macdanta? wasiirka waa soo dhaweynayaa shaqada adag ee wasaaradda. mahadsan tahay. daawadaha kale ama dhegeystaha kale qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. halo, walaalaa ku maqlaa. magacaaga iyo halkaad joogto? maxamed cabdulla axmed oo dowladda maxamed oo joogto beynele. beynele, sidaan ali talo, waxaan wasiir diidina sharciga batroolka waa doon saa koomana qoys ku diido. su-aashaas ma fahmin. ku celi su-aasha, ku celi sharciga. hee, sharciga batroolka ansixintiisa koomara koomara gabagaba-aan sharciga batroolka ansixintiisa xaggee soo maray? miyaad ka wadaa sharciga batroolka meeshuu maraayo? waa fududahay wasir, intaan dadka kale ugudbin su-aasha usoo kob jawaabteeda. sharciga batroolka xaggee maraya? maxamed cabdiweli daynil ka nagala soo xiriiray, waa ku salaamaynaa, subax wanaagsan. sharciga batroolka wuxuu maray heerar aad muhiim u ah. wasaaradda way soo diyaarisay, xukuumaddu soo maray, baarlamaanka labadiisa aqalna uu soo maray. baarlamaanka golaha shacabku wuxuu soo ansixiyey 20 May 2019 lasoo dhaafay. kan hadda aqalka sarena wuxuu ansixiyey bishan hadda aan ku jirna 6/2020. wuxuu sugayaa madaxweynaha saxiis insha allah, waxaana rajeynaynaa sida uu dhaqsiyaha badan madaxweynaha inuu u saxiixo, markaas kadibna uu dhaqangal noqdo. maxamed, waxaan rajeynayaa inaad fahamtay, markii madaxweynaha qaranka uu saxiixo ayuu noqonayaa sharciga rasmiga ah ee lagu maamuli doono batroolka dalkeena. daawadaha kale qad ku jira, halo, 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 asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam, walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? waal, magacaygu waa saalax oo idinkala soo hadlayo switzerland. saalax, soo dhawow switzerland, barnaamijku waa la socotay? si fiican, aad baa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha s n t v iyo wasiirka batroolka iyo macdanta, aad baa idin salaamayaa dhammaantiinba. su-aal iyo talo gudagal barnaamijka. walaal, aad baad u mahadsan tahay. anu barnaamij kore u gudagalayo wasiirka, waxaan weydiin lahaa hal su-aal iyo hal talo aan ku darsan lahaa barnaamijka intuu socdo. waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir, goormee la soo gebagabayn doonaa oo sida ugu macquulsan in lasoo saaro shidaalka, maadaama ay kasoo gudubtay labada gole ee dowladda federaalka soomaaliya ayna hortaalo madaxweynaha in uu ku dhawaaqo ama uu saxiixo? taas waa mid. tan kale waxaan rabay inaan kaga faa'idaysto barnaamijkan aadka u qurux badan
dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ognahay barnaamijka horumarka uu ku socdo waddanka iyo dhaqaalaha uu sameynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Dhanka kale haddaan ka fiirino maadaama ummaddeena Soomaaliyeed ay tahay dad iska reer guura ah ama xoolo dhaqato ah oo abaaro badan iyo daadad badan, fatahaado badan ay aada noogu soo laablaabteen, aana ka baahannahay kheyraadkeena dhulkeenu ku jiro oo maanta haddii sida ugu macquulsan nala soo qodo ama nala soo saaro shidaalka aan kaga wada faa'iidaysan karno ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay wada deeqi karto. Marka wasiir, waxaan kaa codsanayaa maadaama uu hadda uu horyaalo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Farmaajo, haddii uu kasoo gudbo haddii uu kasoo gudbo sida ugu macquulkasan aad ku soo saari kartaa, maadaama ummadda ay wada baahan tahay abaare iyo ummad kale ay wax weydiisanayso annagana aan ka baahannahay kheyraadka dhulkeenu yaalla. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Mahadsan tahay oo Switzerland barnaamijka inta badan ka qayb qaata barnaamijka kulanka. Taladaada su-aashaada wasiirka ayaa ugu maqlona ka jawaabi doona. Waa israacaynaynaa su-aalaha qofka qadka ku jira ayaan fursad siin doonaa, kadib ayaan wasiirka wada bandhigi doonaa, saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Halo dhegeystay daawada barnaamijka kulanka toddobaad ku jira, magacaaga halkaa joogsid? Waalaikum salaam. Sidoo walaal, magacaaga halkaa joogtid? Magacaygu waa magacaaga Yaasiin Cabdullaahi. Yaasiin oo jooga Shangaani, degmada Shangaani. Yaasiin Cabdullaahi, barnaamij hadda la socota su-aalay talo. Waan socday barnaamijka Sharmaake, waxaan rabaa inaan horta halkan fikirkayga su-aalna weydiiyo. Horto qof walba oo mas-uuliyiin oo dadkan soo mara ama mas-uuliyiin waxaa la og yahay wax uu qabtay iyo wax usoo qaban hadhow waa la eedaa ama waa la amaana, waxba lagu amaana ama unba lagu eedaa. Sharciga hata dad Soomaaliyeed oo aniga shaksiyan aan ka mid ah seeraan ka qablaa oo ii sheeg la ansixiyey batoorkana iyo macalinteena in lasoo saaro aan ka mulaafacaasano waa rabtaa oo waa waxa u baahannahay. Laakiin waqtigeeda in la joogto u maleyn maayo sababto dalkii uu kala xiran yahay federaal sistema sabaala Soomaalilan oo xataa naga horeysay dhanka dabadeeda in aada dowladda la magacaabin ama lagu saadxiyay shidaalkeeda baarinaysa. Marka I don't know qof lagu shiduro taas waa fikirkeega. Mudan wasi haddii sharciyaana madaxweyne oo xaggee wax ka bilaabanaya iyo siin. Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay daawadayaal dhegeystayaal, barnaamij kulanka toddobaadka la socotaan saaxiibada kale ee qadad ku jira waan usoo noqon doonaa si wasiirku uga jawaabo saddexdii su-aalood. Su-aalaha qaar dadka qaar saddex saddex su-aal ayay saareen. Shiqnuur oo kale su-aalihii uu weydiiyey saddexda waxaa ka mid ahaa shirkadaha ilaa iyo hadda heshiisyada ama xukuumaddii hore la gashay ama tan ay diyaarinaysan heshiisyo la gashay shidaal kusoo saarto xilliga la bilaabi doono in la soo saaro shidaalka iyo ilaalinta macdanta. Saddexda su-aal shiqnuur ayay ka yimaadeen, maxamed ayaa looga jawaabay. Saalax, goorma ayaa la soo gabagabayn doonaa soo saarista batroolka Soomaaliya ama intii la bilaabo la soo saari doonaa? Xagee laga bilaabi doonaa madaxweynaha qaranku markuu sharciga saxeexo? Soo dhowo wasiir su-aalaha ka jawaab. Sheikh Nuur Maxamed oo nagala soo hadlay Jowhar, horta waan salaamayaa, subax wanaagsan. Su-aashiisa waxay ahayd shirkadaha diyaarka ah, horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo uu Sheikh Nuur ku jira u sheego maanta sharciga aan ka shaqeynayno waa asaas loo dhigayo safar dheer oo Soomaaliya u socota oo aan maanta ahayn. Si shidaal loo soo saaro ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ugu yaraan hesho inta u dhexeyso 6 ilaa 7 sanadood ayaa Soomaaliya shidaal looga soo saari karaa. Marka asaaskii aan dhegaynaa ma aheen biri iyo saddama toona shidaal ma soo baxayo. Shidaal si loo soo saarana waa mashruuc aada u dhib badan oo shiishiisidiisi muddo qaadanayo, wadahadaladii lalagal lahaa shirkadaha soo qaadanayo. Marka ila ma aha in degdegtaas hadda oo dadka qaarkood ay qabaan Soomaaliya shidaalkeeda macnaha muddo qaadan doona. Goormadii horta waxaan isleeyahay muddo 5 ilaa 7 sano dhexdood ayaa isleeyahay Soomaaliya shidaal lagu soo saari doonaa. Shirkadaha diyaarka ah waxaa lagu kala ogaadaa
hadda aniga sharciyan waxa ku qoran dhamaan shirki shirkadii heshiisidii hore lahaa haday rabaan inay dib u soo noqdaan heshiisidii sharciga ah oo dawladdii la aqoonsanay ay bixiyeen haday dib u soo noqonayaan oo ay diyaar u yihiin inay nala fariistaan heshiiskan cusub aan hay anaga hadda aan diyaarinay diyaar u nahay inay dhulkoodii ka shaqeeyaan oo ay ka maalgashadaan waa kuwa hore sharciga lahaa kuwa aan sharciga lahayn marka oo hadda cusub rabo inay Soomaaliya maalgashadaan adduunku isbedelay shirkadihii shalay koobna way ka badan yihiin shirkada maanta caalamka oo ka shaqeysa jidaalka waxaan samayn doonaa nidaam daahfurnaana hadda ka hor London waxaan ku sameynay waxaan ku soo bandhignay kaydka shidaalka Soomaaliya laga baaray badda Soomaaliya ayaan ku soo bandhignay taas waxay samaysay dhiirigelin ee waxay u samaysay shirkadihii caalamka inay bal Soomaaliya soo fiiriyaan mar labaad mid kale ku aan samayn doonaa dhawaan hadii la helaado waxa xigi doona marka waxa xigi doona si nidaam daahfurnaan Soomaaliya oo dhan ay u arkayso ugu qanacsantay loogu dhaqmo in aan furi doono bid ama qandaraas la leeyahay blo cable oo intaas lagu qiyaasay inta ku jirta ha loo tartamo hay-ada caalami ah oo shirkada caalami ah oo tartamada sameeyay iyo khubarada hay-ada la dhisi doono hay-ada badalka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan indhaheeda ku arkayaan ayaa loo tartami doonaa shirkadii ku guuleystaan markaas qaadanaysa oo anaga dhan noogu jirto dhaqaale ahaan dhan noogu jirto aaminaadna la aamini karo oo shirkadaha iskuwada aaminaad ma aha dhaqaale ahaan inay fit u tahay fiican tahay in rikoodkeeda uu fiican yahay shirkadan oo ay meelo kale kasoo shaqeysa la yaqaan oo isdhibaato geysan inaysan lahayn rikoor xumo inay meelo maalaha qaarkood ay deegaankooda soo halaysay waxyaala badanaa marka la fiirinaya shirkadii marka anaga dan noogu jirto dhaqaale ahaan isla markaas rikoorkeeda uu fiican yahay kana danti aan lahayn aan ka helayno taasaan si daahfurnaan loo qaadan doono hadii ilaahay raado marka xulashada shirkadaha waa la gaari doonaa fursada kale uu sheekh nuur ka hadlay waa dhalinyarada waxaan isleeyahay dhalinyarada soomaaliyeed oo maanta dhibaatada loo gelsho shaqo la'aanta darteed ay u gashan ay u galaan nimankan maartay shababka iyo wax lamid ah maanta fursado waaweyn ayaa kol dhow ka bilaaban doono howlgallada aan bilaabayno shirkadaha imaan doona waxay fursado badan siin doonaan dhalinyarada soomaaliyeed shaqooyin badanaa laga heli doonaa dhalinyaradan waxaan ugu bishaaraynaa insha allah tacaala mana fogeyn waxay fursado waaweyn oo shaqan meesha laga heli doonaa sheekh nuur waxaan isleeyahay intaas inaan uga baxo su-aashiisa saalax sidaas oo kale talo qiiraysan oo noo jeediyey waqtiga lasoo saaray shidaalka waa kuu sheegay oo waqtiga hadda beri ma aha saada maaha waa shan sano toban sano inta udhexaysa hadii ilaahay raado laakiin taladada oo ah in soomaaliya maanta ay maartay fatahaado iyo dhabaaro iyo dhibaatooyin isdaba socda ay leeyihiin annagoo ilaahay khayraadkaa nasii inaan ka faa'iidaysano waa muhiim jiddan wasaaradda batroolkana waxay mas-uul soomaaliya uga tahay inay khayraadkaas uga faa'iidayso si ay uga faa'iidaysano shuruucda waa inay diyaariso macnaha asaaska inay u dejisaa lo muhiim ah waana ku jirnaa waxaa ii soo haray yaasiin cabdullaahi oo shingaan igala soo hadlay wuxuu yidhi konseyn ayaan qabaa oo ah waqtigii lama gaarin waxaan rabaa yaasiin inaan kuu sheego waa run konseynka dad way qabi karaan dad kale waxay qabaan arrin kale in aada loo daahayo shaqadii ay soomaaliya inay ku daahday marka in balance la sameeyo waa muhiim jiddan laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego konseynka wuxuu meesha usoo gelaynin heshiis siyaasadeed oo dastuurka la gali doono dib u eegista dastuurka lagu sameeyey oo ah habkii loo maamulo yaa maamulaayo yaa iska leh see loo wadaagaa intaba soomaaliya waa ka heshiisa macnaheeda waxa waaye lagu saleeyay maba jirtaba wax oo hadda laga murgo waqtigeedan waa la joogaa hadda in asaaska aan u dhigno oo shuruucdii aan ka shaqeyno ma aha inaan ku degdegnay waxay ila tahay inaan tallaabo aan hor usii qaadnay tahay waxaan rabaa inaan u sheego adduunkan shidaalku waa kasii baxaya wadamada qaarkood waxay iclaamiyeen in 30 sano ama 20 sano soo socoto in wadamadooda aan shidaal gaari gawaaridooda aan shidaal lagu wadi doonin macnaheeda waxa annagoo aan dhahayno shidaala dhulkeena ceegaago ayaa adduunka laga kala tegi doona shidaalka marka si aan uga faa'iidaysano jiilashiina dan uga faa'iidayno waa inaan hadda ka shaqeyna hadda waad mahadsan tahay qadadka telefoonada ayaan fursad siinaynaa mar kale daawadayaal badanaa telefoonka ku jira si ay uga qayb qaataan talo iyo fikir si ugu beeriyaan halo daawade asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaaga iyo halkaad joogto magacaygu waa injineer nuur kasoo hadlaya degmada wadajir injineer nuur wadajir soo dhowo aada aad umahadsan tahay wariga adig iyo wasiirka waa idin salaamayaa waxaan rabaa wasiirka macdanta
inaan weydiiyo laga su-aalo. Su-aasha ugu horeysa mudane wasiir, maadaama ataa wasiirkii macdanta iyo khayraadka Soomaaliya, waxaan ognahay ishibaalkii badii Soomaaliya dacwadda ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya looga hadlaya arrimaha macdanta iyo shidaalka badi weyneed ee Soomaaliya, qaybo ka mid ah inay dacwadaasi hayga itiilay. Haddana dee markii uu madaxweynaha tegay Nairobi, heshiisay wada galeen dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay faahfaahin dheeraada inaad naga siisid arrintaasi, maadaama tuun badan iyo walaaho badan ay jiraan. dacwadii hayg ma taagan tahay oo masidii bay u taagan tahay oo shacabka Soomaaliyeed ma ku tashanaya kheyraadkooda? Ma heshiis ayay dowladda ka gaartay oo gorgortana dowladda ay Kenya la gaartay? Su-aasha ugu horeysa waa midaas. Midda labaad oo rabay inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, mudane wasiir waa maadsan tahay, waxaan ognahay in baarlamaanka iyo aqalka sare labada waxay ansixiyeen sharcigii khayraadka shidaalka, haddana uu dhiban yahay madaxweynaha sharcigiisii. Waxaan ognahay in maamulada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland intaba ay kasoo horjeedaan ay leeyihiin arrintaasi anagu ma wax sharci ah maaha. Tuun badanna waa jiraayo, walaaho badanaa jiro siyaasiyiinta ay sheegayaan. Marka waxaan rabnaa arrintaasi, maadaama ay jirto kala qoqobnaan iyo in arrintii hoos in laga bilaabayo aheyd oo dib heshiisiin lasoo sameeyo, maadaama ay tahay shidaal wax la baarayo oo ay khayraadka waddanka Soomaaliya, marka waxaan u baahannahay ma in hoos laga soo bilaabo dib heshiisiin la bilaabo kadib la raadiyo khayraadka la raadiyo ku habboonay, laakiin kor laga soo bilaabo ma ahayn. Waxaana ognahay in arrintaasi ay madaxda dowladda qaar ka mid ah Boolbeed ay kuyihiin oo aad u daneynayaan khayraadkan shidaalka. Marka tuunkaas tirada badan maamul goboleedyadana ay qabaan, siyaasiyiintana ay qabaan, shacabka Soomaaliyeedna ay qabaan, maadaama taa wasiirkii oo maalinta soo hor fadhiista shacabkii raba inuu qanciyo, maxaad u qancin kartaa shacabka Soomaaliyeed arrintaasi in Somalilan iyo Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin wixii kasoo baxay baarlamaanka iyo aqalka sare, shacabkiina ay tuun badan iyo siyaasiyiintii qabaan? Marka labadaas su-aalood aan rabaa mudane wasiir inaa weydiiyo. Aad aan umahadsan tahay. Mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo ay gaareen Kenya oo madaxweynuhu halkaa tagay labada madaxweyne, madaxtooyada bay ka hadashay, taas kuma dareenno su-aalaha mawduuca badrool kumana saabsana kabeen inaan hadlayn arrinta badda ku saabsan, halkaas aan u deynaynaa. Su-aashan kale, inkastoo wasiirku hadlo, mar kale fursad siinaynaa inuu kaaga jawaabo ah khayraadkan sida loo wadaagi lahaa iyo sida dib heshiisiin loo geli lahaa. Dawadaha kale ee qad ku jira, alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa joogta? Magaciigu waa Kamil Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho caasimadda. Kamil? Ha. Kamil, barnaamij ee dala socod su-aal iyo talaaq. Ni wasiir waxaan weydiin lahay laba su-aalood. Mida kowaad waxay tahay, wasiirku wuxuu sheegay inay jiraan heshiisyo shirkado hore lala galay, wuxuuna sheegay shirkadihii heshiisyadii laga galay inay ahaayeen kuwo kiro keliya ku saabsan oo aan faa'iido qays ahayn. Isla markaana wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskaas la bedelayo oo mid cusub lagu bedelayo oo faa'iido qays ah. Waxaan weydiinahay wasiirka, heshiiska ay Kamil qadka ka go-ay wasiir dawadeesha kale waqtigan maxay Kamil aan jeclaan lahaa inuu noqdo qofka ugu dambeeya saaxta qadka ka go-ay, laakiin su-aaluhu isku dhowdhow yihiin. Dadku laba dhinac unbay xoogga saarayaan oo ku saabsan iyadoo la heshiisiday khayraadka loo qaybsan karaa, waana tan ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Dibadda aad ugu noqotid, maxaa dowladda goboleedyada iyo idinka ka wada hadasheen? Horta injineer Nuur oo wadajir nagala soo hadlay wuu mahadsan yahay, waan salaamayaa. Su-aasha koowaad oo adiga aad tiri, dowladda Soomaaliyeed war ka soo saartay waa run, war rasmi ka soo saartay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya arrimaha ay ka wada hadleen waa xiriirka labada waddan. Laakiin dacwadii badda ee Soomaaliya tiili meeshaas sideeday u taalla waana fahman tahay, waqtigeedana waa la tagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana go-aanka maxkamadda soo saarto ayaa u go-aan ah insha allahu tacaala. Horeyna u cadaysay arrinta kale ee ku saabsan in maamulada qaarkood ay heshiiskan heshad xeerka ka qaylinayaan, horta waxaan rabaa inaan u sheego maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan xildhibaanadooda waxay ku dhammaystiran yihiin labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Golayaasha Soomaaliya u samaysan dhammaantood waxay ku salaysan yihiin hab awood qaybsi ah oo loo yaqaano 4.5D ama si kale. Sharcigan batroolka
maanta aan hadda lasoo ansixiyey labada aqal ee ansixiyeen wuxuu soo bilowday October 2017kii waxaan xiriiro la sameynay ama wadahadal kala galnay dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa heshiis lagu gaaray resource sharing ama wadaagga khayraadka iyo maamulkiisa baydhabo June 5, 2018kii. Waxaa saxiixay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo allah naxariistee gudoomiyihii gobolka Banaadir xilligaas injineer Riiso iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo uu markhaatina ka ahaa goobjoogna ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Waa heshiis loo dhammaa oo adduunka o dhan markhaati ka ahaa oo caddaynaya sida loo wadaagayo wixii soo baxo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyo in heshiiskaas wadaagga khayraadka inuu dhaqan galay inaan ummadda Soomaaliya u sheego. Waxaa laba bilood ka hor dowladda Soomaaliyeed usoo xarooday hanti uga soo xarootay kiradii Shell iyo Exxon ay bixiyeen bologyada ay kulahaayeen Soomaaliya oo dhammayd 1.7 million oo dollar. Sidii heshiiskaas oo ahaa loo qeybiyey dowlad goboleedyada hadda la sheegaya dhammaantood way qaadeen wixii kulahaa dhulka iyo Shell ay kulahayd bologyadaas ay kulahayd dhammaantood sheerkii ama wadaagga ay lahaayeen way qaateen. Macnaheedu waxa waaye in heshiiskaas iyo sharcigan uu yahay sharci dhaqan galay. Tida kale waxaan rabaa inaan sharciga batroolka u sheego ummadda Soomaaliyeed in uu yahay sharci batrool oo dib u eegis lagu sameeyey. Sharci batrool aan lahayn anaga 2008-dii uu saxeeyay allah naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Sharcigaas la federaaliyey oo waxaa lagu daray heshiiskii baydhabo oo lagu heshiiyey wax kale laguma kordhinin. Heshiiskii baydhabo waa heshiis ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Sharcigaas waa sharci Soomaaliyeed ay wada lahayd. Marka ilama aha in wax weyn ay ka jiraan in sharciga la duri karo. Sharciga waa sharci labada gobol soo maray, madaxweynahan uu sii xidhan waana dhaqan gali doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo ku kooban si ku kooban ay u joogto maadaama daqadaha inuu hayaan. Shirkado iyo howlo badan oo shidaal ku saabsan loo xidhiidhinayaa. Hay'addii shidaalka Soomaaliya, petroolka Soomaaliya ma dhisna shuruuc lagu maamul lahaa ma diyaarisan. Goormaasa qorsheynaya inaad diyaarisan? Hay'adda petroolka Soomaaliyeed waxaa dhisi doona sharciga hadda aan la soo ansixiyey. Madaxweynaha maanta uu saxiixo oo uu sharciga sharci noqdo waxaa qoran in lagu dhisi doono muddo 6 bilood aan ka badnayn. Macnaheedu waxa 6 bilood gudaheed inaan sameyna shuruucdii xeerasaadadii lagu maamuli lahaa hay-addaas isla markaasna xubnihii maamuli lahaa la magacaabo. Xubnaha maamulaya hay-addaas waa 9 qofood waxay ka kala imaanayaan dowlad kasta waxaa ka imaanaya 1 xubin, dowladda federaalkana waxay magacaabi doontaa 2 xubin. 9 qofood ayaa waxay noqonayaan hay-adda boordka ugu sareeya oo samaysmi doona. Marka 6 bilood gudahood ayaan dhammaystiri doonaa hay-adda dhismaha hay-adda petroolka Soomaaliyeed. Hay-addan waa hay-ad aad muhiim u ah, aad muhiim u tahay. Waxay muhiim ugu tahay koob waa hay-adda galaysa wadahadalada shidaalka. Hadda shidaal wadahadalkiisa ma geli karno anagoon hay-addan isin. Koob, markii shidaal uu howlgallada batroolka ay bilowdaan waa hay-adda kormeerka iska leh oo bii-adana ilaalinaysa, badqabka shaqaalaha iyo caafimaadkooda ilaalinaysa, dhammaan fursadaha Soomaaliya ay yeelan doontana hay-adda u samayn doonta waay. Wasaaradda waxay u taagan tahay oo keliya inay samayso siyaasadihii lagu maamuli lahaa iyo ugu dambeyn in heshiiska marka ay soo diyaarisay kadib in wasaaradda ay saxiix leedahay marka ay ka hesho ogolaansho golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Golaha shacabka iyo baarlamaanka waxay leeyihiin kormeer, waxay ku leeyihiin howlgalada guddiya u qaabilsan. Guddiyadaasaa la shaqayn doona si toosa wasaaradda iyo hay-addaba la shaqayn doona insha Allah. Ugu dambeyn, alla soo koobaya mudane wasiir, dad badan oo Soomaaliyeed marka la sheekaysto waxay ku leeyihin 4 jiil 5 jiil waxaan leenahay Soomaaliya petrool ay leedahay. Ma xaqiijin kartaa Soomaaliya cadadka petrool ee keed ay leedahay? Horta waxa hadda aniga inta aan ognahay, inta aan daatada ahayno, waxaa laga baaray badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya wixii baarnaa waa daatadeeda, waa tii burbur Soomaaliya burbur ka dhacay ay kala tagtay. Shirkadaha hadda gacanta noogu haya oo ilaaliya oo noo haya markii loo baahdana waa lasoo bandhigi doonaa hadii ilaahay raali. Kaydka badda Soomaaliya hadda laga baaray ay ku jiraan, maalin dhaweyd waxaan kusoo bandhignay London 15 xirmood oo tijaabo ah. 15 xirmood shirkadii noo baartay oo daatada noo haysay marka ay sharxaysay oo shirkadihii caalamka iyo adduunka u sharxaysay waxay sheegtay inay ugu yaraan ku jiraan 330
بليون أو برميل بحكوت سيسا ما كيت كش ذاك الصومالية لقط المامي إن قاعد سجل كرو إنه كبرني هبقول على بليون أو برميل مركا وأكيد هذا وين لكن وحال حقيقي دونا ما أنت أنت ريج لدول استاجيو كذا على صوب حيل هذا شركة كوكان آن أي إن شذا كان ومقدون ك ولو يبقين كرو هذا ما سنتلوسير علينا وقتي برامج كرة تدوات كان تسير دينستيال داود يال برامج كرة تدوات كايا لا سرسين ورباحي تقرأ كايو نذيك جي ما نيجي وحنا كجاهد الله تدوات كان أهمية شرعية بترول كولي دل كما إلى لنتا مع لنتا يف رجدا ومدى صومالية دي أفرنا حل أما أفر تشيل رجدا إلى هاي إن دولة الصومالية حيلي بيرنسو جيستي إن فميسو أك دل كنا خيرات كيسان لغا سواردوت كان فقر غا لغا فايدية إنتا كان حيقا ندوبو كل بدون صاحب يالو حيدي كتغن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يدلكو نبضح